waxa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyay magaalada Burco ee xarunta gobolka Tugdheer Aaqil Cali Daahir Cabd oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka kala duwan ee gobolka Tugdheer kaas oo lagu calaamay saaray deegaanka Qorgodar oo ka tirsan deegaanada kala duwan ee hoos imaada degmada Duruqsi ee gobolka Tugdheer Aaqil kan iyo sidoo kale tuxubnaha ku weelinaya socodkiisa ayaa waxa si ballaaran u soo dhaweeyay dadweyne kala duwan kuwaas oo isugu jira haween dhalinyaro madax dhaqameed iyo sidoo kale wax garad kala duwan waxaan ugu horreyntii munaasabadan ballaarinay soo dhaweynta hadal kala duwan ka soo jeediyay qaar ka mid ah qoyahanka murashaxiinta xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale aqoonyahanka kala duwan waxaan si ballaarin u soo dhaweeyeen Aaqil kani waxaan ku soo waxaan ku soo dhaweeyneynaa Aaqil Cali Daahir Cabdi oo ku soo biiray uqaasha Soomaaliland ku soo biiray uqaasha Garxajis iyo uqaasha Habar Yunis uqaasha Xirsi Cismaan uqaasha Saciid Xirsi uqaasha Gaashaanbuur Saciid iyo Muumin waxaan dhammaantiin idigu bishaareynayaa inaan idii xulay oo ka fakaray oo ka fiirsanay inaanu reerka iyo gobolka iyo waddankaba aan u doorno nin diin leh oo dadnimo leh oo cadaalad ku shaqeynaya oo amaanadu ka ammaan geliso waxaa Aaqilka nagula caleema shubay uqaashii hore ee ahayd beeshan hoggaaminaysay inamadiisii oo xaq u lahaa Aaqilnimada ayaa waxay door bideen inay reerkooda maanta dhisaan Aaqilkoodana ay ka dhigtaan Cali Daahir Cabdi. Cali Daahir Cabdi waanu in badan baanu u fadhinay magaalada laga yiraahdo Qolgodare waanu isagaanu beesha u dooray isagaanu ku caano shubnay waxaanu Ilaahay u ka rajaynaynaa inuu Ilaahay xilka u fududeeyo. Shirweyne ballaaran oo muddo wiiga ka socday magaalada Qolgodare waxaanu go'aan ka soo baxay haddii aan nahay beesha Saciid Waqooyi shirkaas inaanu ku caleema saarno Aaqil Cali Daahir oo beeshuna sidaa uu Aaqil ugu noqon doono anigoo ah uqaashii ku tartantay bartaas oo ah in Aaqil Maxamed Biixi diiriye waxaan ku garab taaganahay Aaqil Cali Daahir inuu hoggaamiyo reerka ama beesha Saciid Waqooyi waxaan la socodsiinayaa dhammaan maamulka gobolka ka dowladda barasaabka wasiirka arrimaha gudaha madaxweynaha in maanta jagadii booskii aabahay aan maanta u caleema saarnay Aaqil Cali Daahir beeshana uu Aaqil u yahay Cali Daahir waanu ku soo dhaweynaynaa waanu ku caleema saarnay waan ku caano shubaynaa isaguun baana maanta beesha ka Aaqila waxaanu leenahay Aaqil soo dhawow waxaan ahay Mubaarak Aaqil Axmed Biixi Aaqilkii ugu dambeeyay Aaqilkii ku xigay ilankiisi baan ahay maantana halkan waxaanu garanay in aanu saarno Cali Daahir aanu reerka u caleema saarno Aaqilkan cusub ee ku soo kordhay uqaashii gobolka Tugdheer ee maanta aanu ku soo dhaweeyneyno ee Qolgodare aanu ku soo caleema saarnay marka waxaan leeyahay salaadiinta uqaasha barasaabka halala soo dhaweeyay ugu dambeyntii waxa halkaas hadal kala duwan oo mahadcelin iyo sidoo kale ballan qaadab halkaasii ka soo jeediyay Aaqil Cali Daahir Cabdi waxaanu yidhi waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Burco ee dhammaantood rag iyo dumar iyo dhalinyaro iyo waayeelba leh iyo madax dhaqameedba ee halkan igu soo dhaweeyay magaalada Koonaheeda ee aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan halkan beesha lay caleema saaray iyo lay doortay iyo beelaha kale Soomaaliland dhammaantoodba waxaan ku maamuli doonaa sinaan iyo cadaalad aad iyo aad la ka dhigo isku soo dhexoriyo Aaqil Cali Daahir Cabdi oo Aaqil kan cusub ee lagu caleemay saaray deegaankan Qolgodare ayaa waxa uu ka mid noqon doonaa madax dhaqameedka kala duwan ee gobolkan Tugdheer wa Khalid Bakayle wararka muqbaahiya caalamiga Star TV Burco